kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal madaxweynaha jamhuuriyaddu wuxuu ku guda jiraa booqashadiisii carriga maraykanka dhambaal isugu jira garnaqsi iyo ibgeyn ayuu shacabka somalilan uga sidaa dowladda maraykanka iyo aqoon-yahanka maraykanka cadaalada qadiyad somalilan iyo guulaheeda lamajeerto ayuu uga waramayaa waxaanu ka gadayaa danta maraykanka ugu jirta aqoonsiga iyo la saaxiibida somalilan wa habraacii soddonkii sanoo tegey ay somalilan ku raadinaysay aqoonsiga caalamigaah oo arin muhiima lagu soo kordhiyey arrinkani waa bartilmaamsiga dowladaha siyaasada caalamka ugu tunka weyn iyo muujinta qiimiga somalilan kusoo kordhinayso xidhiirkaas waaibgeynta iyo caddaynta waxay dalkaasi ka dheefayaan aqoonsiga somalilan oo aan hore uga muuqan dadaaladii hore waa horumar kusoo beegmay xilli ku haboon xilli uu muuqdo ifafaalaha loolan awoodeed oo u eegkii dagaalkii qawooba ee qarnigii labaatanaad runahaanti waa markii koowaad ee wax uu eeg istraatiijiyad lagu soo kordhiyo dadaalkan daahir yaal intii ka dambaysay haddaba taageerada ugu muhiimsan elala garab saagi karo dadaalkani waa in la hoga tusaaleeyo in dhablisu weydiiye in lagu bixinayo meeshii ku habboonayd iyo in la baadho inay jiraan habraacyo ka waxtar badan kana quman oo laissahmiyo dhammaan khiyaareedkeena khiyaaraadkaasna waa inaynu ku kala xulanno waxtarka iyo waxkooolnimadooda oo halbeeg yada ay tahay in dadaal kasta lagu qiimeeyo ta hore waa suurtagalnimada inuu midhodharo dadaalku oo lagu gaadho natiijadii la rabay oo ah aqoonsi caalamiya halka wax koolnimaduna tahay isu dheeli tirnaanta iyo isudhignaanta khayraadka la bixinayo halisaa ku gadaaman iyo dheefta laga helayo xukuumadda madaxweyne biixi waxay u eegtay imika inay qaaatay habraacan koowaad habraacan oo ah isku tulida gaashaanbuurta reer galbeedka gaar ahaan iyo xodxodashada caalamka guud ahaan balse ma tahay balse ma yahay habraaci ugu waxtarka fiicnaa kii ay ugu sarraysay suurtagalnimada in lagu gaadho himiladan qaran ee aqoonsiga ma yahay wax ku ool oo tacabka leh lacagta wakhtiga iyo aqoonta ma u dhiganta horumarka laga gaadhayo maxaase ku jira halisaha ku gadaaman habraacan jawaabaha su-aashaas hore waa hubantila'aan iyo suurtagalnimo saadaal ku xidhan iminka sidaa xaaladu tahay wadamada reer galbeedka warkooda uu cad yahay halka ugu fiican ay soo gaadheenna waa inay soomalilan soomaaliya waxa ka dhexeeya ay dhammayso halkaas ayay joogaan in laga soo kaxeeyo oo lasoo gaadhsiiyo reer ay soomalilan aqoonsadaan dowladaha kale caalamkana ku hoggaamiyaan inay sidaas yeelaan waxay u baahan tahay in isbedel baaxad leh ku yimaado qiimeyntooda xaaladda juquraafiya siyaasadeed iyo danahooda waa inuu sii kullaado loolankan awoodeed ee fursadu inooga dhex muuqataa iyo in reer galbeedku ku qancaan dantan an ka gadanaa inay tahay lama huraan taasi gacanteenna kuma jirto oo loolankan inagu maynaan aloosin waxaase gacantai noogu jirtaa inay garwaaqsadaan danta ay naga helayaan taasi ayanu dadaal ku bixin karnaa sidaayn iminkaba wadno waxaa markaas muuqataa in waxtarkii istaraatiijiyadan ay ku gadaaman yihiin hubanti la'aan badan gacanteennana in badan oo kamidii ay ka baxsan yihiin loolankumasii xoogaysanaya oo baahida layn oo qabaa magaadaysa heer ay noo jarto waxa laynaga doonayo waxa aynu doonayno inagu muddo intee leeg ayaysa qaadanaysaa waa su-aasha aan jawaab toos ah laga bixin karin iminkana dadaalkan aynu ka eegno dhanka wax ku-oolnimada oo la xidhiidha dadaalka baxaya halisaha ku xeeran iyo natiijada laga fili karo natiijada tooskaee habraacani waa in somalilan ku dhex milanto loolanka qudaha waaweyn ee adduunka taasi waxay horseedi kartaa inuu sii fogaado helitaanka aqoonsigu oo cadow aynu ku kasbadno ama cadowyababa dheh laga baaqsan karayay taasi waxay keenaysaa in si mug leh aynuu kordhinno khayraadka aynu ku bixinayno baadigoobka aqoonsiga waa khayraad ku bixi lahaa daryaalka muwaadinka iyo howlaha kale qaran halistaas kasii weyn baa jirta oo ah falcelinta awoodahan ays hayaan reer galbeedka ee aynu collaysanay sida la filan karo dowladahaasi waxay taageeri doonaan soomaaliya gudaheennana waxay isku dayi doonaan inay farageliyaan halhalinta xasiloonida iyo amnigeenna ayay ka shaqayn doonaan runhaanti waxaynu ka dhexli karnaa inay noqonno furin ka mid a furinaha iyo jabhadaha dagaalkan qabow waa dagaal u qabow awoodaha waaweyn oo ayna toos isuga baaraynin balse ay ku gubanayaan gaashaan buurtooda yaryar ee laisu adeegsanayo taariikhda ayaa sidaas inoogu digaysaa runhaanti waa mid waayo aragnimadeenna siyaasadeedna inaga waaninayso somalilan markii u halgelmaysa xorriyaddeeda arrimaha ay ka feejignayd waxaa ka mid ahaa kumilanka loolankii dagaalkii qabooba ee xilligaas socday ndheer garadnimadii hogaankii esanam ayay ahayd inay sidaas kaga socnaato badiba jabhadihii waagaas jiray sida gerard bruniye qolaaga buugga somalilan dalka aanjirin uu xusaayo esanam waxaa taageeraysay dowlad shuuci ah balse shuuci marna may noqon waxay la dagaalamaysay keligii talis reer galbeedku taageerayaan balse marna may colaysan reer galbeedka taasi waxay dhalisay inaanay cidno sharaysan guusheeda oo cadowgeeda tooskaa mooyaane cidina isku taxallujin hagardaameynteeda waa sababihii guusheeda mid ka mid ah ma aha maanta inaynu seegno taladii afartan sano ka hor aynu garannay sidaas awgeed istaraatiijiyadan si kastay waxiisa badan tahay ma aha mid inanfacaysa waa mid halis badan oo khatar gelinaysa tacabkeenii soddonkiisana ugu dambeeyey halistaas haddii loo badheedho oo quus aan la garanayn ina eryeyso mana aha inay quusto ina hogaamiso marnabe arrin sida muhiim ah ma aha inaynu dhaafno qadarka nasiibka iyo gadgadoonka danaha dowlado kale waxaynu u baahan nahay istraatiijiyeed hirgelinteedu gacanta inaganoogu jirto aynu innagu nahay jilaaga ugu muhiimsan taasi waxay ka bilaabmaysaa inaynu aqbalno mowqifka dowladaha caalamka ee haatan waa so ka dowladda ingiriiska tusaale ahaan ee odhanaya soomalilan iyo dowladda federaalk aya u taallaa mustaqbalkooda inay go-aan ka gaadhaan waa hadal diblomaasiyadeed oo afkeena ku noqonaya arrinkiinu soomaaliya ayidin ka dhexeeyaye dhinacu kala dhaca rnant run ahaantiimaha mowqif taban oo niyajab inagu keenaya sida soomaaliya ay u fahamto markay intaas maqasho wayismahadisaa soomaaliya oo waxay u qaadataa in go-aankii oo dhan iyada gacanta loo geliyay ma ogsoono in bartilmaameed laga dhigay in lagu ballameyey somalilan oo lagu riixayo inay farageliso arrimaheeda si bilaa tudhaalo ah oo kala daadin kartaba dowladnimadeeda la yabyabaayo somalilan an kusoo noqone mowqifkan caalamku waxau ga dhigan yahay inaanay danka lahayn oo u heelanayn sugista midnimada dhuleed ee soomaaliya midowga ya kala taguba inaanu xiisa ulahayn ay muhiimadu tahay xalku inuu ka yimaado hargeysa iyo muqdisho si kale hadii loo dhigo soomaaliya waxaad ka dhacsan kartaan ka dhacsada weeyaan soomaaliyana waa dowladda ugu fudo caalamka ee somalilan wax ka dhacsan karto bal ili eeg soomaaliya waa tan hadabe waa dal colaado ka socdaan oo ka soo kaban ayaa colaado daba dheeraaday oo dawladiisu aad u tamardaran tahay waa dal u qeybsan reero iyo dowlad goboleedyo kala dana oo kala shakisan tartan xoogganiynaa ka dhexeeyo waa dal ay somalilan si waxan u taqaano oo dirisnimada ka sokow soddon sano ay isku dowlad ahaayeen waa dal uku kacsan tahay fallaago xag jira oo aad u xoog badan waa dal ay gacanta kula jiraan dowladaha caalamka oo dhan ooay caadi ka tahay falagelinta dibaddu layskuna la yaabin layskuna qoonsan waa dal ay taladiisa qeyb ka yihiin dadkasoo jeeda somalilan wixii doonaaba halkaasa geeyaane waa dal somalilan ay wadaagaan soohdin dhuuleed oo dheer halkan ayay ka dhowdahaybe dowladeennu way habranaysaa caqli ma aha somalilan inay sharaysato in arrinteeda lagu xidho soomaaliya fursadahaasoo dhan ayaa uga furan dhankay doontana way kaga iman kartaa somalilan waa inay ka faa'iideysato galdaloolooyinkaas dhammaantood ama qaar ka mid ah marba sidii haboon waa inay abuurtaa duruuf haldoorka soomaaliya ku dirqinaysa tixkelinta doonista somalilan si kale hadii loo dhigo waa in somalilan ay gacanta si weyn ula gasho arimaha soomaaliya heer saameynteedu ay gaadhayso laba xaaladood miduun inay noqoto ta koowaad waa in tegitaanka somalilan ay lamahuraan u noqoto qeyb weyn oo saameyn leh oo kamid a haldoorka soomaaliya amaba dowladda soomaaliya guud ahaanba inay ku khasbanaato ka tanaasulka sheegashada somalilan istraatiijiyaddan dad badan oo xukuumaddu kamid tahay ayaa indhaha kalaliya sabab keentay mooye marka la yidhaahdo soomaaliya xal wada gaadha waxaa maskaxdooda markiiba ku soo dhacdaa wada hadallo in la furo waxay ku doodaan markaas wadahadalladu inay u fashilmi doonaan sidii kuwii hore iyagooo soomaaliya ku koobaya eeda fashalkaas taasi cadaalad ma aha run ahaantii eedda fashalka waa inaynu qeybteedna qaadanaa qaybtaasi waa in somalilan ayna mar naba diyaar u ahayn wadahadallada oo madasha mar walba waxay la tegaysay garnaqs iyo dood marna lamay shirtayin wax awood ah oo dhanka kale ay ku ogolaysiinayso doonisteeda taas weeye arrintaay tahay in wax laga bedelo wadahadalku waa dhammaadka shaqada ee maaha bilowga abuurista jawi la ysku dhegeysan karo ayaa ka horeeya jawigaas waxaa lagu abuuri karaa in la jabiyo doonista labada dhinac midkood waana tay tahay in somalilan ay ka howlgasho marka koowaadbau somalilan waxay qaran ahayd oo ay keligeed u taagneyd muddo ka dheer intay qeyb ka ahayd jamhuuriyaddii soomaaliyeed helitaanka aqoonsi caalamigahna hadda waa himlada qaran ee ugu weyn ay leedahay horumarka ayaa xataa ku xidhan oo markay ugu yartahay hubantila-aanta ayay kaga baxaysaa aqoonsiguse wuxuu u baahan yahay halgan weyn oo u dhigmaa ki kii dib u xoreynta dalka gobodnimo sumbaa kaa xigto laysma siin kare laba <heliser> iyo soddonkii sano ee ugu dambeeyey waxayna bareen inaan qadiyad caadil ah lagu helaynin tobankii snotobankii sano ee wadahadalada soomaaliya socdeedna waxayna tusayaan inaan lagu helayn wanaag iyo walaalow gartaydaysii sooyaalka adunuhuna wuxayna barayaa oo inoo tilmaamayaa inaan laga macaashin isku dhex tuurka hirdanka ragka awood badan markaas waxaynala gudboon qadarkeenna inaynu innagu gacmaheena ku samaysano baadideenana inay nog doonano nkaoo aynu ka raadino halka ugu dhow ee ugu quman dabcan doonis liddi ku ah tena ayaa inaga xigtaa inaynu taas meesha ka saarno weeyaan dood laguma jebiye doonise xoog ayaa loo baahanyaha waa inayn taas ka badheedhna aada iy aada bad mahadsantihin